waturnimis nina taariikhdu ay ku beegantahay 28ka bisha September sanad 2020ka u soo dhawaada warka duurnimada ee shabakada Sirta Media. Warar hoose oo ay heshay shabakada Sirta Media ayaa sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyro uu dhawaan wajahayo xaalad adag maxkamad iyo waliba ay suurtagal tahay in xabsi loo taxabo. Xasan Cali Qeyro ayaa muddo sanad ah waxa ku socday baaritaano xoogan oo ay ku waday hay'adana wasugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Markii baaritaanada ay soo dhamaadeen ayaa Xasan Cali Qeyro bishii Juun ee sanadkani waxaa fasax dheer loogu diray dalka Qatar. Markii uu dalka ka ambabaxay ayaa waxaa xafiiskiisa iyo qolkiisa jiifka gudaha u galay taliyaha NISA Fahad Yasiin Xaaji Daahir iyo sirdoon caalami ah. Waxaana xafiiska Qeyro iyo qolkiisa laga soo helay arrin la yaab iyo fajac ku noqotay madaxda sare ee dalka sida madaxweyne Farmaajo, taliye Fahad Yasiin iyo gudoomiye Mursal. Wuxuu lacag balaayiin dollar ah oo Soomaaliya loogu talagalay ku maalgashaday shirkadda uu saamiga ku leeyahay ee Sama Oil and Gas. Sidoo kale wuxuu dowladda Norway u saxiixay heshiis halis ku ah qarannimada iyo kheyraadka dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga helay qoraalo u diray dowladda Imaaraadka Carabta oo uu in mudaha u jaajuusayay. Qeyro waxaa lagu hayaa khayaano qaran iyo xatooyo xoolo dadweyne oo weliba cadeymaheeda wadata. Qeyro intii uu ku maqnaa dalka Qatar ayaa sidoo kale waxaa looga faa'iidaystay in qolka looga xiray qalab codadka iyo muuqaalkaba duuba. Markii uu Qeyro dalka dib ugu soo laabtay ayaa haddana waxaa si toosa looga duubay codad iyo muuqaalo uu sirta qaranka ugu gudbinayo dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Mar kale ayay Farmaajo iyo Fahad Yasiin ku heshiiyeen in ay galaan qolka jiifka ah ee Qeyro. Si taasi ugu suurtagashay ayaa haddana mar kale Qeyro u direen magaalada Dhuusamareeb oo ay markaasi ku shirsanaayeen madaxda maamul goboleedyada. Intii uusan Qeyro Dhuusamareeb gaarin ayaa qoorqoor lagu amray in hoyga Qeyro uu degi doono loogu sii xiro qalab Fahad Yasiin u diri si dhaqdhaqaaqiisa loola socdo. Sirtii Qeyro iyo damiciisa guracnaa halka uu ku wajahnaa markii gacanta lagu dhigay ayaa isagoon magaalada Muqdisho ku soo laabanay sidaasi xilka looga qaaday. Qolkiisana waxaa la wareegay hay-adana wasugada iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ilaa iyo maantana looma ogolaan in uu galo qolkii sirta badan ugu duugneed. Sidoo kalena waxaa laga mamnuucay in uu dalka ka baxo. Hantida bankiga ugu jirtana waa la xanibay oo xitaa $1 kalama bixi karo ilaa iyo inta arrintiisa dhinac u dhaciso. Dowladda ayaana kafaala qaaday kirada guriga uu degan yahay iyo weliba waxa uu cunayo. Laba jeer ayaana laga celiyay airportka Aadan Cadde isagoo u baxsan rabo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qeyro markii uu ka warhelay in sirtiisa gacanta lagu dhigay uuna muteysan doono ciqaab adag ayaa si degdeg ah oo qalqal uu ka muuqday Facebookiisa ugu soo qoray in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee sanadda 2020ka. Sida caadiga qofka marka uu musharaxnimo sheeganayo, marka hore waxa uu sameystaa xisbi siyaasadeed. Wuxuu soo bandhigaa xisbigiisa iyo xubnaha uu ka kooban yahay, kadibna munaasabad ama xaflad ayuu qabtaa, kadib ayuuna si toosa ugu dhawaaqaa. Laakiin Qeyro oo qalqal iyo naxdin ay ka tanbadatay ayaa intaasiba gabay, isagoo ugu dan lahaa arrintaasi inuu gaashaan ugu dhigto maadaama ay ku soo wajahan yihiin dacwada halis ku ah mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sirta culus ee Qeyro laga hayaa ayaa keentay in aan wax xushmad ah loo muujinin. Markii xilka laga qaaday golihiisa wasiirada waa ay sii shaqaynayeen, halka ku-xigeenkiisana ku siman laga dhigay. Ugu dambeyn isagoo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa ku-xigeenkiisa xilka ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Maxamed Xuseen Roble. Waxaa halkaasi si foolxun ugu soo dhamaaday hamigii iyo hankii guracnaa ee Xasan Cali Qeyro uu ka lahaa in uu dalka ugu gacangeliyo dowlado shisheeye si shirkadiisa shidaalka ugu sameeyo balaayiin lacaga. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la soo sheegayaa inuu farageliyay xiisadda galmudug. Waxaa jirtay in Jeneraal Mascuud uu la kulmayay cadaadis ah inuu hubkii Ahlus Sunna wareejiyo. Ahlus Sunna wal Jamaaca ayaa hubkooda waxa ay ku wareejiyeen markii laga awood badiyey bishii Maarso ee sanadkan Jeneraal Mascuud oo militariga ka tirsan. Madaxweyne qorqoor ayaa dhawaan dalbaday in lagu soo wareejiyo hubkii Ahlus Sunna wal Jamaaca lahayd, balse Jeneraal Mascuud oo hore Ahlus Sunna uga mid ahaa ayaa arrintaasi ka biyadiiday. Ciidamo laga soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa ka degay maanta ilaa iyo 2 ka horreysa magaalada Dhuusamareeb. Haddaba xiisadaasi waxaa farageliyay ra'iisul wasaaraha cusub isagoo oo taageeray in hubka xoog loogu wareejiyo Jeneraal Mascuud Warsame. Ma hadda xaaladda galmudug halka ay ku dambeyn doonto. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa amar ku siiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jooga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya in ay dagaal la galaan dowladda Kenya, isagoo qadka taleefanka kula hadlay saraakiil ay isku heb yihiin ee jooga gobolka Gedo. Waa inaad xabada geysaan Mandheera, cadowga inaad fiirsataan ma aha, waxaa maalin walba cadowga hortiina uu ku dilayaa dadkiina maatida ah, idinkana halkaas ayaad ka fiirsanaysaan. Waa in aad dagaal qaadaan, Kenya iyo anaga waxaan ku kala baxaynaa dagaal ileen ayaga ayaa diiday nabadda, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo oo la hadlayay saraakiil ka tirsan ciidanka jooga gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xasuuqay dad shacaba gobolka Gedo iyadoo ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya halkaa geysteen ay duqeymo ka geysatay khasaare isugu jira naf iyo maal. Dowladda Kenya ayaanan la ogeyn siday ugu falcelinayso. Marka ciidanka amarka uu soo siiyo Farmaajo ay dagaalka geystaan magaalada Mandheera oo maanta ay ka wadaan abaabul sidii dagaal ay ugu qaadi lahaayeen magaalada Mandheera, ilo xog ogaal ayaa shabakada Sirta Media u sheegay waxaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya maanta ay ciidanka Kenya soo dhoobeen taangiyo dagaal iyo ciidan aad u tiro badan. Dhanka kale, kadib markii uu helay codka kalsoonida baarlamaanka 23-kii bishan September islamarkaana uu noqday ra'iisul wasaare rasmi ah, waxaa Maxamed Xuseen Roble horyaala fursado iyo caqabado sheegi doona qofku uu yahay iyo siduu u wajaho xaaladda adag ee dalka uu ku jiro.
caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor imaan doona ayaa waxaa ka mid ah in isagoo aan siyaasi ahayn la magacaabay waqti aad ugu adag siyaasi kasta oo ah xilli doorasho oo dowladdu ka tirsan yahay waqtigeeda uu sii dhammaanayo ayna siyaasadda isku haystaan hogaamiyaal 20 sano kuraasta kala bedelanayay. Ra-iisul wasaare Roble, inkastoo uu yahay qof cusub oo aan horey loogu aqoonin siyaasadda, haddana waxaa maalmaha soo socda lagu ogaan doonaa shaqsiyaddiisa iyo qofka uu yahay marka uu maray 3 tijaabo ee ugu horreyso, kuwaasoo kale ah 1. Magacaabidda golaha wasiirada. Arrinta koowaad ee kala caddayn doonta in Maxamed Xuseen Roble uu yahay nin aan meesha la keensanin ee tala ku leh hoggaanka dalka waxay noqon doontaa sida uu golaha wasiiradiisa cusub u soo magacaabo. Haddii uu soo celiyo inta badan wasiiradii xukuumaddii la riday amaba uu dib u soo wada magacaabo wasiirada saaxiibada la ah madaxweyne Farmaajo, wuxuu noqon doonaa nin madax looga dhigay xukuumaddii hore oo Xasan Cali Khayre ka maqan yahay. Filla Soomaaliyeen ee u yeerinaysa waxa uu qabanayo waxaa kaloo isha lagu hayaa in uu ku xigeen ka dhigan doono ninka xilka ku wareejiyey. 2. Roble iyo howlihii ay boobsiisay xukuumaddii xilhaynta. 2 bilood ee dalka ra-iisul wasaare la-aanta ahaa waxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Mahdi Maxamed Guuleed iska kaashadeen in ay xukuumaddii xilka sii haysay ay si boobsiisa ku marsiiyeen dhismo guddiyo waaweyn oo Masiiriya, heshiisyo, sharciyo iyo magacaabis kala duwan, kuwaasoo in ay sharci darro yihiin la caddeeyey. Haddii ra-iisul wasaare Roble uu sidaasi ku aqbalo amaba ugu yaraan qaarkood uu dib ugu soo celin waayo xukuumaddiisa, waxay noqon doontaa tijaabo kale oo sheegaysa heerka ay gaarsiisan tahay awooddiisa, waxaana ugu horreeya sida uu xafiiskiisa u maareeyo una samaysto xoghaye joogta ah, meeshana uga saara wiilka adeerka u yahay madaxweyne Farmaajo oo meesha ugu sii diyaariyey. 3. Maamulka doorashada 2020-2021-ka. Ra-iisul wasaaraha cusub hawsha ugu weyn ee laga sugayo waa in ay xukuumaddiisa qabato doorasho dadban ee aanu heshiiskeeda ka mid ahayn, waxayna ku xirnaan doontaa mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo in uu magac ku yeesho sida uu doorashadaasi daacad ugu noqdo. Haddii 2 tijaabo ee hore uu ku fashilmo, waxay tilmaam ka bixin doontaa in uu keliya noqon doono madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Haddiise uu la yimaado siyaasad hufan oo dadka isku wadi karta, wuxuu sii qoran doonaa fursad uu waqtigaasi kooban ku noqdo siyaasi nadiif ah oo mustaqbal leh. Xilwareejintii dhacday waxay markhaati ka ahayd in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xafiiska ka bilaabay xaalad adag, ayna weli sugayaan maamulka howlo aad u culus oo aan ahayn shaqadii uu bartay injineernimada, waase la arki doonaa jidka uu doorto iyo midka uu noqdo. Dhanka kale, heshiiskii doorashada oo ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka dhignaa gabagabada muddaxileedkii dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse wuxuu saameynta ugu weyn ku reebay 3 mas'uul oo si toos ah iyo si dadbanba ugu lug lahaa. 1. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mas'uulka ugu weyn ee heshiiskaasi uu galaaftay, waxa uuna ka dhigay madaxweyne aan wax taariikh oo waxqabada ugu tagi doonin fila Soomaaliya 4 sano uu joogay. Khudbadii waxa xalay ka jeediyay xafladdii gunaanadka ayaana bannaanka soo dhigtay qorshe la-aantiisa iyo sida jadwalba uga soo xirmay kadibna uu ogolaaday doorasho dadban. Madaxweyne Farmaajo, inkastoo aanu heshiiskaasi raalli ka ahayn, haddana waxa uu ku qasbanaaday inuu qaato kana dhaadhiciyo baarlamaanka mar haddii aanay jirin meel kale oo arrinta loogu wareego oo aan ka ahayn kala tag iyo qalalaasa siyaasadeed. 2. Xaliim Yeri iyo guddigeeda doorashada qaranka. Guddigan oo sanadii 2016-kii iyagoo jira laga wareejiyey doorashadii dadbaneed ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana nasiib darro la siijiyey inuu qabto doorashada 2020-2021-ka, taasina waxay ka dhigan tahay in guddigani sidaasi ku kala tago marka uu dhaco waqtigiisa Juulaay 2020-ka. Xaliim Yeri, oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta uga awoodda badan xiliyadan, waxay hadda ku jirtaa xiliyadii ugu dambeeyey ee saameynteeda siyaasadeed ay meesha kasii baxayso, lamana hubi xitaa in doorashada 2024-2025 ay qaban karaan sida madaxweyne Farmaajo uu saadaaliyey. 3. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Inkastoo uu ka qayb galay shirarkii dhuusamareeb 3 iyo kii Muqdisho, haddana guddoomiyaha gobolka Banaadir wax door ah kuma lahayn heshiisyadaasi marka laga reebay in fadhiga lagu camirtay, waxaana lasoo hadal qaaday 13 xubnood ee gobolka Banaadir shacabkeeda loo qoondeeyey dadka Muqdisho inay ku yeeshaan aqalka sare. Guddoomiye Cumar Filish ayaa ahaa joogaha maqan ee shirarkii heshiisyada doorashada, iyadoo weliba Muqdisho dadkeeda aysan waxba soo dooranin balse kuraas badan lagu dooran doono, waxaana ugu weyn in uu ahaa mas-uul magacaabis ku yimid oo aysan jirin cid soo dooratay. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah u heli kartaa shabakada Sirta Media. Sirta Media.